الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مدن قدومية حلبانة شرف تلي عقل كسرة حلبانة قلها الشعب ك مسؤولين تكلا الدولة دبلوماسيين كصعد دلال كان صاحب كنا هاي تركي يقدر وكيل ك حقيقة حقود قرمدة مدوبي يا مرت الشرف تكلا يا بهذا الصحافة الدمانتين وحنكو سلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وغهرين وحاندين سوق الدنيا يا قلها سر يا قل كشرفت له قلها شو شرع الدشين تكيو بتكمل ذا اللبضة واكيو قمنا لبضة بوا إنه مدني هنا سلام عن دين كسيدو مدحونها جمهورية فدرال كصومالية مدن محمد عبد الله فرماتشو والربي شعلانا inuu idin kala soo qayb galo si rasmi ahna inoogu furo kalfadhiga afraad ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka laakiin sida aad ka warqabtaan hawl qaran oo muhiim ah oo ka mid ah fidinta amniga iyo dib u xoreynta goobaha ay cadawgu gacanta inaga hayeen qaar ka mid ah ku hawlana xalayna ku hoyday shaqadaana gacanta ku haya uu ku dadaalay inuu idin yimaado laakiin salaan diiran ayuu idin soo gudbiyay aad baan u jeclaa inuu xafladan maanta furo waa sayid la jooga mar walba qayb qarankeena kamid ahna waa ku sugan yahay hadda sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu u baqoolay gobolka Jawhar oo uu isagana shaqo qaran ka soo qabanayo taasna waxay tusaysaa in maamul wanaagi fidayo in dalkeenni dib u soo kabanayo in amnigi fidayo in isxukunku fidayo inaynu qaran ahaan dib isu taageyno taas oo ay suurtagelisay gacantaayadu had iyo jeer iyo taageerada aad la barbaar taagantihiin madaxweynaheena iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya waa mahadsantihiin mudanayaal waxaanan leeyahay doorka aad ku leedihiin waa door milka ah oo shariif ah aanuna idinku hambalyeynayna mar walba aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa guri muhiim ah muhiimna u ah dhameystirka baarlamaanka iyo sharci dejinta maadaama aanu nahay dal ku dhaqma nidaamka baarlamaaniga waa golaha sharci dejinta ee labaad waa golaha siyaasadeed waa golaha duqeyda Soomaaliyeed isugu tageen waa golaha wakiilada ee maamul goboleedyada waa golaha nabadda iyo suluxa waa astaanta midnimada wada jirka iyo gobanimada gobanimadu waa geed ku baxa dhiga geesiga waa gumaro aadmigu hantiyo waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn gobnimadii ay nuusa halgane lixdankii mar walba u taagneen dhiga badanay nagaga baxay maantana u halgankeedii iyo u yagleelkeedii ay inoo wada taalo maadaama aynu la kowsanay la jihaadka iyo la dagaalanka cadaw caalami ah oo dunida oo dhan shido ku haya aanay ka seexan karaynin Washington aanay ka seexan karaynin Beijing aanay ka seexan karaynin London aanay ka seexan karaynin Cape Town aanay ka seexan karaynin Cairo adawga caalamiga ah ee barriinsada dalkeena la dagaalankiisu cid gaar ah uma yaalo wuxuu u yaalaa dhamaantii qof kasta oo Soomaaliyeed muwaadin kasta oo isxilqaan iyo mas'uuliyad qarannimo saaran tahay muwaadin kasta oo xumaha ka dhidhiyeya ma aha wax si gaar ah madaxweyne farmaajo ugu yaala ma aha wax ra'iisul wasaaraha u yaala ma aha wax xukuumadda u yaala waa wadar waa fardul cayn waajib inagu ah in aynu dhiigeena badbaadino in aynu sharafka iyo karaamada qofka Soomaaliyeed badbaadino in aynu cirdiga shariicada Islaamku ku baaqayso ee nabadda iyo shanta maqaasiidu shariica aynu wada badbaadino waa waajib inna saaran weeye cid gaaro wax lagu dhalinayo maaha ee sideebaynu gacmowda jir iyo howlbay wax ku gooyaan isu taagnaa qaran ahaan gacmaha isqabsanaa karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed dunida ku lahayd wada jir innakoo ah aynu dib ugu soo celinaa oo weliba duqeyduna hormuud inoogu tahay mudane gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin tan iyo intii la doortay madaxweynaheena oo aydun idinku codka kalsoonida ah siiseen oo uu soo dhisay soo magacaabay ra'iisul wasaaraha oo xukuumadda soo dhisay waxa halbeeg noo ahaa shan shay oo waaweyn oo ay ka tahay in amniga dib loo yagleelo xasilinta caasimadda iyo fidinta amniga oo aynu maanta arkayno midheedi inay fideen aynu arkayno la dagaalanka aynu kula jirno nabadiidka shalayna aynu u dabaaldeey xuseynay dhacdo fool xun oo xanuun badan oo 14kii Oktoobar sanad guuradeedii shalay aynu wada goobjoog u ahayn inaanay dhacdadaasi dhicin waxaynu leenahay maya
مر لباد ما دعي كرتو مايا وانو كسوهر جينا مايا وانو كدي دينا سيدابي نو ستاكو غاري كرنا وانو نقعما هاي سقبسنا وانو نو ذي شركو شاقينا كالين توايل إيا هوان إيا دلنيرو إيا عرور إيا عرول قف والواجبكا إيا إسلام نمو إيا صومال نمو إيا إنا وضا سارنا إيا نو أقدنا تاسواحل إنا يالا وجهك اللباد او ان كشقين ان waxa weeye dib u habaynta dhaqaalaha oo ay idin marxaati ka tihiin in horumar iyo guulo waaweyn aanu dhaqaalaha ka gaarnay sumcadaanu caalamka ku lahayn dib u soo celinno shalay oo ugu dambeeyseena 100 milyan oo euro oo si toos ah dawladda Soomaaliya si loo soo marin doono ra'iisul wasaaraha qalinka ku tuugay wa halganka aynu ugu jirno inaynu raahno ma yamanihin waxa dadka qaarkii naga qabaan ee la leeyahay Soomaaliya waana perception yaacnihi waa raay la inaga qabo waa wadamada ugu musuq badan aanu leenahay maya system baan u dejinay waa shaqeynaynaa dad heebad iyo karaamada baan nahay ahaan jirnay waligeena Soomaalinimaduna ahayd taa xaqiijinteedu maalinba maalinta ka dambeysa waa ay soo kordhaysa waana ay soo daba kabanaysa waxayna u baahan tahay inaan ka wada shaqeyno fursadna siina madaxweynaheena ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inaynu wada guuleysano dhamaanteed taas waxa noogu jiraan qof walba wixii umusha u dana ayay Soomaalidu tiraahdaa ayaa ilmaha u dana qaybta labaad saddexaad waxay ahayd siyaasadda loo dhan yahay oo ah dib u habaynta dastuurka doorashooyinka hal qof iyo hal cod oo aynu sanadka 2020 si nabad ah ku gaadhnay iyo guul ilaahay idinkiisa iyo shuruucda kale ee jideyn kara in 2020 doorasho la qabto kana wada shaqeyno maxaynu ummada Soomaaliyeed 2020 la wada hortageynaa muxuu qabtay golaha sare ee sharci dejintu muxuu qabtay golaha shacabka Soomaaliyeed muxuu qabtay xukuumadda muxuu qabtay madaxweynuhu waa waajib inna wada saaran oo isla xisaabtankeeda la inaga wada sugayo 2020 sida aynu guusha ku gaari karnaana waa mar labaad inaynu wada shaqeyna wada jirno halbeegyadaana aynu si wada jir ah u eegsano arrimaha bulshada wax weyn baan ka dhaqaajinay iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo isdhexgalka geeskan Afrika oo maanta ay idin wada ogtihiin madaxweynuhu inuu hormuud ku ahaa isu soo dhaweynta wadamada Djibouti iyo Eritrea iyo heshiiskii Eritrea iyo Ethiopia oo aynu qayb weyn ka ahayn taasina waxay tusaysaa in Soomaaliya kaalintii ku lahaan jirtay dunida ay mar labaad haddana ku soo noqonayso kuna leedahay waxa hadda inoo dhamaaday 2 sanadood oo aynu aaminsanahay wax fara badan inoo wada qabsoomeen inagoo wada jirna waxay taaganahay inaan isweydiino sidee baynu ku gaari karnaa 2020 guusha inaynu adkeyno oo aan si yagleelno oo aanu si midayno awgankii Soomaaliyeed ee saahib qamaan wuxuu yiri rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamusi mase inaan noho tolima meertano tahay masalaha ninkaan ii dhigayn midigta waan saari ninkii aniga iga maarmi kara waanu muraad yeelan waa halbeeg iyo hagida madaxweyne farmaajo uu rabo qarinkan inuu dib ugu soo yagleelo golayaasha sharci dejinta hadaan nahay maamul goboleedada hadaan nahay xukuumadda hadaan nahay dhammaanteenba hadaan nahay dad nool oo jira oo wada jira aqalka sare aniga ra'yigayga waxaan qabaa aaminsanahayna waa golo sharci dejineed oo duqeydeenii Soomaaliyeed ku ururtay oo ay tahay mar walbana sulxa iyo nabadda iyo wanaaga iyo dubleel yagleelida qarankan in uu kaalin weyn oo hormuud ah oo xasaasiya ka qaato awaankii hadda shirabay wuxuu yiri Soomaaliye inay dirirsan tahay welina daawobin ee dubi heshiisiin la rabo dawladda u sheega dawladda ayaa weynada Soomaaliyeed lahayn ha loo sheego maaha madaxweyne farmaajo maraha xukuumadda ee dawladdu waa dhamaanteen Soomaaha marka waxay lahaayeen u sheega aqalka sare waxay lahaayeen u sheega golaha shacabka waxay lahaayeen u sheega xukuumadda sidee baynu wada jirkaas iyo dawladnimada aynu ugu gaadhnaa inaynu dib ugu yagleelno qaranka anigu marka dastuurkiina dib baa loo habeynayaa door weynna waa ku yeelan doontaan haddii aqalka sare tihiin dib u habeynta dastuurka iyo kaalinta qaranka ku leedeen oo shariif ah imakaba sidaan mar walba aaminsanahay una tahay ujeedadeenu sidee baynu isugu soo wada dhaweynaa isugu dhawaanaa kaalintaanu halka marayna uga sii wada shaqeynaa waan idin hambalyeynayaa aqalka sare haddii tihiin kalfadhiga afraad golaha sharci dejinta aqalka sare waxaan leeyahay hambalyo ha guuleysto shuruuc dhowr ah baa aan soo gudbinay 29 ah qaarkood golaha shacabka wali hor yaalaan mid ka mid ah adinka aan sixisan oo idinka soo dhamaaday midhihii ka dhashayna iyo in dawladnimada wax ku daranay xeer sharciga isgaarsiintu ay durba hirgashay iyo shuruuc kale oo hadda qaarkood aqalka sare yaalaan
كونا قولها الشعب كيالان وحنا مسنا هنا نقلوا هذا الشقين دونتان كالين تاكل يدين نكا قادون دونتان إسلا حسابتان إيو دبقل إيا إن واجبك حكومة لقول لي إياها قدرتين مروال بأنو ديارون هاي وادمها سنتهين دقيدين هداتهين هنبليو هنبليو هنبليو